waxaan naga ma dhaafsado walaal waa balaayashay wallahi ku qorinaa war ida cadan balaayashay ma heerowina la dhaa ma la hubaa war sugan bisii sheekta adoon kama iga daba geeyne ha alla yaa ciid ii dheeray ii dheeray warka iga yaray adii ma war ha yaray aan ida cadan ka dhigeyso ii dheeray war aad na dhageyso waqtiga warka la joogaa marhaba ii dheeray habeenimo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee shabakada Hiraanweyn qodobada aad habeenimadan ku maqli doontaan warka iyagana waxa ka mid ah taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay dagaalka lagu la jira Al-Shabaab halka uu marayo ehelada Allaha una xarisay wiil lagu dilay magaalada Muqdisho oo cadaalad ka dalbaday dawladda federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo dhagax dhigay wada muhiim ah ee magaalada Muqdisho hay'adda maaraynta musiibooyinka oo carratuur ka sameysay goobo laga cabsi qabo in uu ku fataho webiga Jubba dibaddana habeenimadan waxaad ku maqli doontaan Hamas oo ka hortimiday baaq ay soo saareen 17 dal oo ay ku jirta Mareykanka soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba wanaagsan dhegaystayaal waa habeenimo jimca ay soo galayso halka khamiis ay soo sii baxayso 15-ka waa markaasi 15-ka bisha abril sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale habeenimadan cabdiraxmaan macalin muuse ayaa idii warrami doona aynu ku bilowne ehelada wiil lagu dilay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya iyo dowladda federaalka ee soomaaliya ka dalbaday in ay cadaalad helaan allaha u naxariistay waxa magaalada muqdisho lagu dilay cabdirazaaq cabdullaahi maxamuud oo ahaa wiil dhalinyara kaasi oo lagu dilay magaalada muqdisho ehelada wiilkani ayaa la hadlay warbaahinta waxana ay dalbadeen cadaalad waxay sheegeen in ragga dilay wiilkooda ay ku lumay waa markaasi lumiyanayaan dharka ciidanka waxana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen in cadaalada la helo wiilkooda wiilashii markay kala carareen naxabada ay duulka ka saareen halkaas uu wiilku ku dhaxay walaalkay waxa dil askari tuuga dilay walaalkay asoo wax sameeyay oo dambi geysanay la dilay walaalkay marka cadaalada oo marka midka naxabadii ku dhaxday habeenkii oo dhamaan la wareegeen wax noo yimid ma leh ka tuuto wada cabada wiilku ku dhaxay tuuto wada qorigi tuuto sitay ninka cabada wiilka nooga dhuftay aniga waxaan ahay wiilkiina jir dilay iyo midkiina jir dilay hooyadiis ayaan ahay midka la dilayna aabadiis ayaan ahay waxaan maqlacunugeyga codkiisa oo ooyaya marka banaanka usoo baxana waa arkay wiilkayga oo dhulka yaala iyo mootada oo carareysa iyo midka kale dhulka yaala mayda markaan ku fiiriyana aan u tagana wax nafa kuma jirin askarigana markuu nafta ka dhacday ee xabada uu ku dhuftay ayuu ka qaatay qoor abata baalka mobeelka mayd isagoo u yaala oo xabad xabad u yaala ayuu ka qaatay mobeelka asaga waxa yaabtaa kama uusan qaaday cabdirasaaq cabdullaahi maxamuud ayaa la yiraahdaa khalad ayaa nagu tahay in askarna ma la rabo inay ammaankeeda sugto inay maani walba annaga inmaana laayaan markii ugu horreysana maaha aniga xataa wiilkayga waa la dilay maskaalad ayaa lagu dilay saddex nin ayaa baa wadatay mootada mid darawal ayuu ahaa midna dharka wuxuu watay hal nin tuuti watay halka wiilka dilay tuuti watay wiilkayga midka dharbaaxayaha ayaana wuxuu watay macawis anaa indhahayga saaray iyo jaakad cad oo barabara madow leh jaakaddu way u fureen
عدالته وباهنها ولكن اصو وحاوي هذا سمت كوره جامعه سمستر كوات دمير هو هاي ويلو هو هاي وشقي عده وحاوي باهنا عداله وحا لو دلو حق درو عنق ير او 17 جير اه وهذا ادونك وحاوي وهرلا وحاوي باهنا عداله تليها عيدا كحق دلك الصومالية أي وحا وكور بحيف إسلام أركانا وكها اللي دقال كلقول الجراء ورك الشباب هالك ومريو وربحين تور كاني وحسوك وبي وريها يجا مصطفى علي عدو تليها عيدا كلوك تليها حق دلك الصومالية جنرال بيح عبد عبد الله الله اللي عيدا ما كترسن كو حق دلك الصومالية دو كسكن فرما دقال كام أي وحا وكها اللي دباتوين كنا دوان ويا الشباب يكو أيان dadka ka markaasi ee degan goobaha iyagu ay maamulaan waxa uu sheegay in al-shabaab ay awooddooda ay soo daciiftay sidoo kale looga baahan yahay dadku inay isku tiirsanaadaan si ay kaga hortagaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyeelooyinka kooxda al-shabaab waxa uu sidoo kale ugu baaqay in dadka markaasi ay ka fogaadaan goobaha ay degan yihiin kooxda al-shabaab waxana uu sidoo kale u sheegay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay hadii jeer u diyaarsan yihiin hawlgallada iyo dagaalka ka dhanka ay kooxda al-shabaab cilnaaya muddo dheer aad soo shaqeynayseen ee waqti badan baad geliseen dalka iyo dadka abaal badan baan u gasheen rag hadda iyagooda yaala meesha fadhiya iyagoo dhalinyarada ciidan ku soo biireen marka waqtigiina inta ugu badan waxaad geliseen dowladnimada iyo inay wadankeena ay dowladu ka hirgasho ciidankuna cagihiisa isku taago marka taasna aad baad ugu mahadsantihiin nimankan oo wadanka intii sii badnayd laga saaray oo ku sugan afgooyey iyo hareeraheeda bay ku soo urureen meelihii kale oo dhan waa ka soo qaxeen kuwii ka soo qaxay xeebta dhinacaana u soo wareegsadeen kuwii shabeellaha dhexa ka soo qaxay dhinacaana u soo qaxeen marka meeshaana waxay noqotay gabaad waxaan rabnaa marka meeshaas ay dugsanayaan iyo gabaadkaasi ay ka dhigteen deegaanka idinku mas-uulka ka tihiin aagiina mas-uuliyadda ay ka dhigteen gabaadka meeshaas inaad ka saartaan baa leen karaba haddii ilaahay shabaabku shabaabkii sanad ka hor jiray maaha waa shabaab soo daciifay laba sano dagaala soo galay dhul badan laga soo saaray isagoo jahwareersan meeshaan soo galay oo dhaawacyadii iyo intii dagaalka ku soo jahwareertay meeshaan u soo qaxeen ragga meeshaan fadhiya odayaasha oo aniga da'dayda oo halganki ilaa 77 qaybtood ka soo qayb qaadatay 10 wiil oo kiliyada iyo beeraha mooska ku warwareegaysa waa ku filan yihiin waxay kaliya u baahan yihiin inaad diyaar garowdaan inaad go'aansataan inaad dhaqaaqdaan shaydaan lama dugsado shaydaanka waa la naara wehelna ma leh waa shaydaan nimankan aad arkaysaan oo meesha ku jira nimankaas umadda dhibaya weeye waxay meeshaan ugu gabanhayaan inay magaalada xamar iyo caasimada ka calqaladeeyaan inay dadka ku baadaan oo ay xoolahooda kaga dhacaan maanta 20 sano lasoo dhaafay maalinta shabaab ugu liita weeye maalinta ugu tabaryar yahay waay waddanka dhan gobollada dhexo dhan waa ogtiin nimankii laga saaro lagaga adkaaday inta ugu badan meelo yaroo kooban ay ku jiraan meelahaasna insha allah loo tabaabushaysanaya inay mar dhow in ayagana laga saaro si looga saari lahaa baa socda idinkuna waxaa la rabaa gulufka socda inaad qayb ka noqotaan qaybtiina qaadataan dagaalka si dhabo aad u gashaan warintaa ma qaadateen intaas waxaa la rabaa habeen iyo maalin inaad waqtigiina gelisaan nimankaas maxaa yeelay nimanka inta ku jira waxay maraan meeshaan dhulkan banaankaaba iska maraan raashinkay ku keensadaan maleeshiyaadkooda ku baxa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa maanta dhagax dhigay wado muhiim ah taasi oo ay baahi u qabeen dadka magaalada caasimada ah ee muqdisho warbixinta warkaani waxaa soo koobay wariyahayaga dhaqane khaliif cabdi gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta isgoyska dabka iyo sidoo kale dekedda magaalada muqdisho munaasabadan dhagax dhigga waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka banaadir iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka waaberi iyo sidoo kale xamar jajab gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa sheegay inay sii socon doonaan mashaariicda dhismaha wadooyinka caasimadda isagoo sheegay in wadadan ay muhiim u tahay isku socodka bulshada iyo sidoo kale gaadiidka badeecadda ka qaada dekedda weyn ee magaalada muqdisho maayarka magaalada muqdisho ayaa khudbo ka jeediyey munaasabadda xarigjarka ah kana dhawaajiyey in dowladda hoose ay dhagax dhigi doonto dhismaha wadada weyn ee isku xirta
isgoyska dabka iyo sidoo kale isgoyska bakaaraha oo ay dhibaato ku qabaan dadka adeegsada. Marka hore waxaan idin soo gudbinaynaa salaan qiimo badan bulshada ku nool. Waa beri iyo xamar jajab. waxaan leenahay naga gudoomay islaanta qiimaha badan idinka iyo maamulkiinaba. intaas kadib odagii hadda ka sheekaynayay xamar jajab iyo waaberi waa uga mahad celinaynaa runtii sida qiirada leh uga hadlay. maamuculayna waa joogtaa xisaabta ku darsadahe. maamulka gobolka Banaadir isagoo wada jiro wuxuu go'aansaday inta uu joogo bilo iyo sannado waxayna qaadataba inuu magaaladan in laga garto isbeddel in laga dareemo. waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa jidkii isku xiraayay dabka iyo dekadda. berina waxaan rabnaa maalinteeda iidana dabka iyo bakaaraha inaan dib u dhisnaa isagana haddii ilaah yidhaahdo. sidaasi la mid ah waddadaani waa ogsoon tihiin berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan degan dabcan waa yareeday. dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. waddooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas 7 mitir iyo 8 mitir aa laga dhigay. laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro marshabiyeediga wax laga cuno haddii ilaah yidhaahdo. waddadaana waxaan rabnaa marshabiyeedigeeda in wax laga gooyo loona gooyo waddada si waddada loo ballaariyo haddii ilaah yidhaahdo. maadaama 2 baabuur waaweyn hadday isdhaafi tagtaysa isku mari karin oo cariiri ay tahay, waxaan rabnaa sidaas insha allah howlaha guudna waa nala joogaan barnaamijkaas iyo degmooyinkaba waxaan rabnaa in laga gooyo marshabiyada dhan kastaba in nus mitir laga soo jaro oo 1 mitir lagu daro ama wixii haddii laga sii kordhin karo xataa meelaha munaasabka meeshan munaasabka in iidana bal fiirogaara loo yeesho haddii ilaah yidhaahdo. aada bu mahadsan yahay waryahayaga dhaqana Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. markana hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA ayaa caratuur ka sameysay goobo laga cabsi qabo in ay ka fataha wabiga Shabeelle ee Maradoolo. warbixinta warkaani waxaa soo koobayay waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa caratuuro iyo jawaano carraa waxay ku xirtay goobo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo wabiga Jubba ee mara degmada Doolow. toddobaadyada soo socda ayaa degmadaas iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah laga cabsi qabaa inay ka da-aan roobab xooggan, kaasi oo sababi kara daadad iyo fatahaado. agaasimi Cabdullaahi Qaran iyo guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmadaas ayaa ka warbixiyay shaqadan ka socota deegaankaas. sida lawada socono hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA waxay bilihii iyo isbuucyadii ugu dambeysay ka digeysay suurtagalnimada fatahaado dalka ka dhaca, kuwaasoo isugu jira kuwa ka yimaada webiyada iyo kuwa ka imaan doona togo rogmada. innagoo fulinayna amarka guddoomiye Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee sanadkan oo ah inaan awooddeenna isugu geyno sidii loo badbaadin lahaa naf Soomaaliyeed intaysan saameynin musiibada ka hor, waxay hay-addu caratuur iyo biyo-xireen ku sameysay webiga Jubba ee mara degmada Doolow iyo webiga Daawo oo isla mara degmada Doolow. waxaan mahadcelin gaar u direynaa degmada maamulka degmada Doolow, ugu horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo si hagaar la'aan ah nagala shaqeeyey. sida aragtaan oo halkan ka muuqda, hay-addu waxay sidoo kale samaysay dadka degan webiga jinkiisa wacyigelin ku saabsan sidii ay uga fogaan lahaayeen iyo tallaabooyinkay qaadi lahaayeen, inagoo kaashanayna maamulka degmada. wacyigelintaasi maantana way noo hirgashay. waxaan baaq u direynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada bulshada rayidka in ay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa loona yareyn lahaa khataraha musiibooyinka intaysan musiibada dhicin ka hor. waana dhaqan u gub ah oo bilow ah oo hay-addu sanadkanu xoogga saartay intii musiibada iyo gurmadkeeda lagu mashquuli lahaa in lagu mashquulo sidii loo yareyn lahaa khataraheeda, looguna diyaargaroobi lahaa, loona sameyn lahaa tallaabooyinka intii awooddeena ah. hay-addu waxaa ka go'an mar walba in
intii awooddeeda ah sidii looga hortagi lahaa ama loo yareyn lahaa khatar walba oo musiibo dalkan ka jirta? Aad aad umahadsantiin. Ilaahay mahad iska leh, ilaahay mahad iska leh maanta noo suurtageliyay. Halkaad warkaasi kala socotaana waa qaybaha kala gidisan ee hiraawin markana dibadda. Xamaas ayaa ka hortimid baaq ay soo saareen 17 dal oo ay ku jirta Mareykanka. Mareykanka iyo 17 dal ayaa waxa ay soo saareen baaq ay Xamaas kaga dalbanayaan in ay sii daayaan maxaabiista ay hayaan si loo soo afjaro dhibaatada marinka Gaza. Waxaan ku nuuxnuuxsanaynaa in heshiiska masiiriga ah ee miiska saaran ee lagu sii daynayo maxaabiista uu keeni doono xabad joojin degdeg ah oo daba dheeraata kana dhacda marinka Gaza, taasi oo fududayn doonta kordhinta gargaarka bini'aadantinimo ee lagama maarmaanka u ah, isla markaana horseedi doona dhammaadka colaadda ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan. Dalalka saxiixay bayaankan ayaa waxaa ka mid ah Argentina, Austria, Brazil, Bulgaria, Canada, Colombia, Denmark, Francisca, Germany, Hungary, Poland, Portugal, Roma, Serbia, Spain, Thailand, Ingiriiska iyo Mareykanka. War saxaafadeedkani ayaa waxa u muuqda mid cadaadis lagu saaraya Xamaas isla markaana la doonayo in ay ogolaato heshiiskan. Isla markiina ayaa ururka Xamaas waxay ka jawaabeen bayaankan iyada oo ay Xamaas ay ku celiyeen dalabaadkooda ah in ay Israa'iil marka hore ay joojiso duulaanka marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah heshiis kasta oo lagu sii daynayo maxaabiista, halkaasi oo lagu haysto sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Zami Abu Zuhri oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in cadaadiska Mareykanka uusan Xamaas uusan waxba ka bedeli doonin go'aankooda aynay kaliya ee heshiiska ka qaadan doonaan marka lagu soo daro soo afjarida dagaalka iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza. Gudahan boorkii habeenimo aad kala socoteen hiraweyn ayaa intaasi ku idil habeenimadan waxay idii waramay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cusubla, waxaana farsameynayay dhaqane Khaliif Cabdi. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net. Radio Hiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka.